بسم الله الرحمن الرحيم أرطيمر هو الله إن السلام يا ما أنت واحد يسكت دي تونا هنا إنه هالك عشرة دي هستري يا فصل استحاض هالك إنه وجوين إنه نكسي أم بقعد نام إنه كسي بيرون هدي إني راني دب يسوع حسوس إنه عشرة دي هراء إنه صور دي كرني وحين كل عشرة نقول هم با chapter كيلو نية ديمقراطية أنه يوم رحت ودي بس سجارة وحين هروس صور شكنا إن chapter كنا إنه كل عشرة نو ay intiisa badan uu ka hadlayo democracy dimuqraadiyadda uu ka hadlayo waxaynu casharadii hore ama ciwaanadii hore aynu soo dhaafnay haddii aynu isku xusuusino aynu ku bilownay baa definition of democracy taariifinta ama qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay waxaynu soo kulayn soo sheegnay dimuqraadiyaddu halkay ka soo jeedo waxaynu soo kulayn soo sheegnay casharka kowaad aynu ku soo dhiganay other types of government noocyada kale ee dawladda lords ama noocyada creativity jira oo ina social ila 10 noo bayna social waxay noogu xigay inuu soo dhigane aspects of democracy 10 ha waxay noogu dambiyay 10kii ugu dambiyay inay dhiganaa waa types of democracy oo isaguna soo kala ka hadli noocyada dimuqraadiyadu ay u qaybsanto oo mid walba ay soo sheegnay magacyada leeyahay iyo soo kale waxa uu kaga duwan yahay kuwa kale uu kaga duwan yahay social maanta hadaba dimuqraad waxaynu ka hadlaynaa waxaynu ku dhex jirnaa dimuqraadiyadda waxaynu ka hadlaynaa aan dhigayna waa casharkeenu soo kala ugu saabsan yahay merits of democracy faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay iyo soo kala demerits of democracy faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay ama waxyaabaha ugu weaknesses ka daldalooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay aadiyad macni waxa la yiraahdo shay ka sabab waxa weyn waa dual nature waxa uu leeyahay macni laba qorb uu leeyahay macni waa mid wanaagsan iyo soo kala mid waana halka ay ka kala yimaadaan faa'iidada oo shaygaas u leeyahay iyo soo kala faa'iidada ruuxinka oo shaygaas ama khasaaraha uu keenay shaygaas inta badan waxa go'aamiya shaygaas inuu noqdo wax mid wanaagsan iyo mid xun inuu noqdo waxa go'aamiya hadba dhinaca uu bato hadii inta badan faa'iidooyinka ama benefits ka sheega laga helayo bata waxaana caadiyan sheegaas uu wanaagsan hadii ay khasaaraha uu keenay ama saabaynta taban uu keenay bilatana waxaana raar sheegaas waa mid hadaba dimuqraadiyadda leftirkeedu waa dual nature laba awr bay leedahay faa'iidooyin laga helo hanaanka dimuqraadiga oo ay dawladeed oo jiraan waxyaabo iyo faa'iido darro oo soo kala laga helaana soo kala way jiraan bal hadaba idinka guucmin doona casharka markay inu dhameyno waa in faa'iidooyinku isa iyo khasaaraha dimuqraadiyaddu ay leedahay kuwa badan saynu hadhu ugu go'aanno weeyo democracy is a bad system of government or a good system of government hadhu saynu ugu go'aamino inay tahay wax xun iyo mid wanaagsan ka tahayba saynu ugu go'aamino idinka hadhu assessment ka ama qiimeynta sabayn doona hadaba merits of democracy haday inuu si guud mar aynu u sharaxno dimuqraadiyaddu waxaynu ku soo urin doonaa ilaa 5 qodob ayaynu ku soo urin doonaa faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay koow waa marka koowaad ee respect of consent of the people dimuqraadiyaddu marka sabab waxay tixgelisaa oo ay ilaalisaa consent of the people raali ahaanshaha ama soo kala ogolaanshaha dadka shacabka nidaamka dawladeed ku hantool ama nidaamka dimuqraadiga ku dhaqmaya ayaa markasta waxa la ilaaliyaa raali ahaanshuhu ama ogolaanshuhu baa la eegaya oo seeba loo eegaya markasta waxa la eegaya dadka majority-goodi macni waxa dadka majority-goodi waxa la eegaya doonitaankoodi baa la eegaya raali ahaanshuhu tabeetana haddii u badan dadka majority-goodi in nidaam ama sharciyada dawladda ay soo sameeyeen ama leaderska ay soo sameeyeen kuwa raali ka ah waa lagu xukumay hadii laakiin sidoo majority-gu ay diidaan lagu ma xukumayo inta badan waxa la raaxay consent-ka ama raali ahaanshaha dad dawladda ay ka raaliyeen macna waa halka ay ka timaado legitimacy sharciyada dawladda ama soo ka power of the government xukuumadda ama dawladda awooddu halka ay ka timaado waa raali ahaanshaha dadka oo salaahan dawladdu awooddeedu dhan waxay ka keentaa waa raali ahaanshaha dadku hadii ay raali ka ahayn macna cashuur kama qaadi karto ama waajin karto shaaciye kale indhaha kale u soo dejin karto marka markasta waxa la raaw consult of the people kale aan shaadadku waa halka ay ka timaado power awoodi of the government dawladdi ama soo kale legitimacy of government sharciyadii
ama sharciyadii dowladdu ay lahay. Marka dimuqraadiyaddu faa'iidada koowaad ee leedahay waxaynu ku sheegnay waxay ilaalisaa consent of the people raali ahaanshaha dadka. Marka labaad, sidoo kale dimuqraadiyaddu faa'iidada labaad ee soo kale ay leedahay waxay aaminsan tahay ama ay ilaalisaa equality, sinaanshaha bini'aadamka, in dadka bini'aadamku ay siman yihiin ayaa ilaalisa. Lama eego wadanka marka dimuqraad yahay qof kalarka u yahay, whether he is black or white, lama eego qofka religion into MC ama Christian, Islam, Hindu, Buddhism, Judaism, wax allaale wuxuu doonaa qofku u baraskareyn karaa, laguma cadaadinayo inuu baraskareeyo tiin kuma baraskareyn, laguma cadaadin karo, waa loo tixgeliyaa in qof bini'aadan u yahay. Ifan xitaa ethnically ama reiskii qof uu kasoo jeeday lama eegayo. Markastaba qofka waxaa lagu tixgeliyaa inuu qof he's a human, qof bini'aadan u yahay, and because he is a citizen, iyo qof muwaadin inuu yahay ama sababta in qof muwaadin yahay ayaa lagu tixgeliyaa. Macnaha muwaadiniintu oo dhan waa equal, way siman. Faa'iido saddexaad oo soo kala dimuqraadiyaddu ay leedahay, it has a educative and moral value, waxay inta badan muwaadiniintooda ay siisa qiimo waxbarashays, oo inta badan waxaynu hore usoo sheegnay waddanka dimuqraadi uu noqonaya waa inuu noqdaa waddan aqoontiisu dadkiisu ay sarayso, bulshadaasunbaa ku dhaqmi karta dimuqraadiyad. Markaa si taa loo helo dimuqraadiyad ay u shaqeyso, inta badan wadamada dimuqraadigii in qofku waxbarasho u helo waa constitutional rights, waa xuquuq dastuuri qofka muwaadinku leeyahay. Good example waxaynu a Somaliland kula waddan dimuqraadi, qofka muwaadinka waxaa xaq u leeyahay oo constitutional rights xuquuq dastuurka u aasaasay kuwugu ama ka mid aba in waxbarasho u helo, weliba si gaara primary education waa muhiim qofku inuu helo. Markaa waxbarashadu oo waxyaabaha dimuqraadiyadda ay muhiimadaas. Soo kale faa'iido afraad oo soo kale ay leedahay dimuqraadiyaddu, waxay isu dheelitirtaa liberty of individuals, shakhsiyaadku xorriyadda ay haystaan ama si guud xuquuqaha ay haystaan ayaa waxay u dheelitirtaa with the power of state, awooddii waddanku lahaa bay u dheelitirtaa. Macnihii awooddii waddanku lahaa iyo xorriyadihii xuquuqa qofku haseebay isu dheelitiraysa, macnihii waxay isugu dheelitiraysa stateku ama waddanku ma noqo ama governmentiba haddaynu sinaanaa xukuumaddii ama dowladiiba aynu nidhaahno. Macni ma laha unlimited power, awood bidaaxada oo wax allaalo waxay doonto qofkii ay ku samayso ma laha, laakiinse awooddeedii way xadidantay. Macni waxay xadidayna constitutionkii waddanka u yaalay dimuqraadiga ah, waxaa soo kale xadidaya sharciyadii kale waddanka u yaalay baa xadidaya. Qosolahaan maxay sheegayaan qoorta qofka xorriyadiisa laga qaadi karo, qoorta qofka hantidiisa laga qaadi karo, qoorta qofka freedom of expression xorriyadii hadalka ee haystay qofka laga xanibi, qofka laga xanibi karay sheegayaan. Marka laakiinse tusaale ahaan oo kale la joogo other types of government, noocyadii kale ee dowladda, tusaale ahaan dictatorship, hanaankii dictatorialiska ah oo kale marka la joogo, awood stateku waa omnipotence weeyaan ama waxa waa mid awood leh unlimited power, awood aan xad lahayn buu leeyahay, oo qofkii hantidiisa waa laga qaadi karaa, waa la iska dili karaa, waa la caburin karaa. Laakiinse dimuqraadiyaddu taawey ka dibantay, dimuqraadi wadanku in waxay xadidan awooddii waddanku u lahaa ayaa xadidan. Haddii aynu intaa kaga tagno soo kale qodobka, waxay dimuqraadiyaddu faa'iido shanaad soo kale ay leedahay. Dimuqraadiyaddu soo kale waxay kor u qaadaa promotes patriotism, waddaniyadday kor u qaadaa. Waddaniyaddu horta maxay noqotaa? Patriotism waddaniyaddu maxay noqotaa? Waddaniyaddu waa sense of ownership, waa qofku inuu dareemo macnaha lahaansho of that country, waddanka isugu huliyi waa inuu daro. Ama soo kale waa feeling of belonging bay odhan karaa, waa dareenka lahaanshaha qofku dareemo waddanka uu leeyahay. Markaa dareenkii lahaanshaha ee qofku dareemayay inuu waddanka ku leeyahay, macnaha seebay dimuqraadiyaddu ay uga qeyb qaadan kartaa ama korba promote ama kor ugu qaadi karaysa, waxay uga qaadi karaysaa dimuqraadiyaddu marka waddanka dimuqraadi uu yahay. Markaa
clearance dadkii hoggaamiyeyaasha la doortay sharci ama nidaamyo cusub ay sameynayaan ay doonayaan dadkii muwaadiniinta inay ku xukumaan. Waxaa jira public participation, in dadkii public ahaa shacabka ay ka qayb galaan, public participation of government, in dadkii shacabka ay ka qayb galaan nidaamkii dowliga ay ka qayb galaan. Markaas siibe loogu qaybgeliyaan ama ay ugu qaybgalaan, waxay ugu qaybgeliyaan markaa leaderskii ay sameeyaan nidaamyo iyo sharciyo dadkii lagu maamulayo. Waxaa qasaba waxaa isu dejiyay inay soo sameeyeen dadkii shacabka la weydiiyo consent, raali ahaanshuhoodii ama ogolaanshuhoodii. Oo tusaale ahaan, haddii dadka ay u bataan in majoritygooda ay u bataan in lagu xukumo nidaamkii ama sharcigii ama siyaasadda ay u soo jeediyeen kuwa xukumaya, haddii majoritygooda ay ogolaadaan, waa in wixii lagu xukumo. Haddii laakiinse intoodii badnaa ay kasoo horjeestaan, waxaa laga joojinaya oo laguma xukumayo. Markaas waa marka sida tooska ah dadka ay uga qayb galiyaan, waana marka wadanku uu yahay direct democracy. Laakiinse mar baa jirta aanu soo sheegnay oo ahaa indirect democracy in wadanku, marka dadkii muwaadiniinta wax loogu qaybgeliyaa hanaankii maamulkii dowladda waxaa loogu qaybgeliyaa si dadban. Oo tusaale ahaan oo kale, si dadban waxay noqoneysaa markaa xukuumaddii oo kale nidaam iyo sharci ay soo sameysayaan, ay doonayaan dadkii in lagu citizenska ahaa in lagu xukumo. Waxaa la weydiiyaa dad ay soo doorteen, dadkii muwaadiniinta ay soo doorteen. Good example in Somaliland oo kale oo aan tusaale fiican usoo qaadan karno, marka government oo xukuumaddii oo kale nidaam ama sharci ama siyaasad ay sameyso, waxaa la horkeenaa Council of Representatives, kulaha wakiilada oo 28 xildhibaana. 28 xildhibaan waxaa la leeyahay waa Council of Representatives ama House of Representatives, waa gurigii wakiilada ama golihii wakiilada leh. 28 xildhibaan macnihi waxay matalaan 3.5 million of Somalian public, 3 million iyo dheeraadka bulshada Soomaaliya. Markaa xukuumaddii ay sameyso, waxaa la weydiinayaa golihii wakiilada cod bay u qaadayaan. Marka ay codaynayaan, waxay u taagayaan on the behalf of their constituents, dadkii iyaga soo doortay ee halkaa ugu wakiil ahaayeen ee mateliyan bay mateliyan. Markaa haddii wixii xukuumaddu u keentay u fiican yahay, waxtar u leeyahay shacabkii, way ka ogolaanayaan, waxayna ka dhigantahay in dadkii shacabka ay ogolaadeen. Haddii ay diidaan, waxay ka dhigantahay in majoritygii citizenskii Soomaaliland ay diideen. Markaa mar kale waxaa noqonaysaa, markaa maxay noqonaysaa usi guud? Waa in muwaadiniinta si dadban ay uga qayb qaateen. Markaa muwaadinkii labada jeerba marka uu sida toosa uga qayb qaatay hanaankii maamulkii dowladdiisa, iyo markaa sida dadban uu usi dhex maray elected representatives, wakiilo iyagu ay doorteen, labada jeerba qofku wuxuu qayb ka noqday hanaankii maamulka ee dadka dalka uu ku nool yahay. Markaa muxuu isu arkay iyo wadankii wax ku leeyahay, waxna laga weydiiyo ayuu arkay. Taasi maxay keenaysaa? Waxay ka hortagaysaa in wadankii kuno revolutionist kacdoon ay ka dhacaan bay ka hortagaysa. Waayo qofkii lahajaalaha ka haysa wuxuu isu arkay in wadankii wax ku leeyahay, waxayna keenaysaa inuu dhowro. Good example waxay noo tusaale ahaan oo kale siyaabaha waxyaabaha ayna tusaale kale usoo qaadan karno oo kale, Arab Spring-kaas oo kale, gugii carabta oo kale, wuxuu ahaa revolutionist ay dadkii muwaadiniinta ee wadamada carbeed ee Middle East iyo sidoo kale North Africa, waqooyiga Africa dhaqa, dadkii muwaadiniinta ay ku nool ay sameeyeen. Sababtay u sameeyeen maxay ahayd? Waxay isu arkeen in wadankii iyagu dowladii iyagu ayna lahayn, laakiinse dadka maamulaya ay leeyihiin. Sababtoo ah wadadiyoga wadamada tusaalahaan oo kale Tunis oo kale, Algeria, Egypt oo kale, Yemen oo kale, wadamada rabshadahaas ay ka dhaceen, maanaha nidaamyada ay ka tilinayay waxau ahaa around 4 years, ilaa 4 sano meelaha qaar inay ka tilinayba, dadkuna wax participation oo public participation of government, dowladii iyo nidaamkii halkaa ka tilinayay ayna ka qaybgeliyeen. Dabeetana dadka maxay isu arkeen in nimanka haddii uu ka tilinayay wadamada carbeed in iyaguna dowladii iyagu ay leeyihin, laakiinse dadkii muwaadiniinta ayna waxba ayna ku lahayn. Markaa si guudshanta qodob aynu tusaale ugu soo qaadan karnaa waxyaabooyinka faa'iidooyinka ee dimuqraadiyaddu ay leedahay.
bal hadaba hadii aan fikrada overview-ga aynu ka tagno ama fikra iftiiminta guud aynu ku sameyno faa'iidooyinka guud ee dimuqraadiyaddu ay leedahay aynu ka tagno haddana oo aynu casharkeenni tustoosa u gudagalo aynu akhrino waxa ciwaankeenna kuwad u noqonaya waa merits of democracy, waa faa'iidooyinka dimuqraadiyaddu ay leedahay. Waxaynu soo kala odhan karnaaba dee benefits of democracy baynu odhan karnaa, waxaan odhan karnaa value of democracy baynu soo kala odhan karnaa, advantage of democracy baynu soo kala aynu odhan karnaa. Ma hadaba aynu bilowno casharka iyo akhriskiisa. Democracy, dimuqraadiyaddu is believed, waxaa la rumaysan to be in a fair system of government, hannaan dowladeed oo cadaalad ama fiicanba soo kale. The following grounds, sababahan soo socda, are used, ayaa loo adeegsada to defend, si loogu difaaco dimuqraasi, dimuqraadiyada. Waxaanay markaa dimuqraadiyada aan leenahay waa hannaan dowladeed oo fiican oo la isku maamulo kagu fiican. Waxaynu sheegaynaa faa'iidooyin waa inaan we have to reasoning, dee waa inu la sabaynaa. Markaa reasoning-ka aynu ku difaaci karno dimuqraadiyadii waynu soo sheegnay after 1991 waxaa 1990 ka dibay in nidaamka dowladeed ee ugu badan ee wadamada isticmaalaan uu yahay wadamada caalamka. Marka la eegayo majority-goodu inta badan waxay hanaanka dimuqraadiyadu bay qaatay. Way jiraan wadamo socdaan monarchy boqortooyo, way jiraan qaar dictatorship-a, way jiraan qaar shuuciyada caalamka weyn way ka jiraan. Laakiinse mostly marka la eegno xaggay u badanyihin, mostly wadamada caalamka waa dimuqraadiyad. Haddaba dimuqraadiyadaas oo maxaa keenay in dimuqraadi ay noqdaan? Waxaan hore u soo sheegay in nidaamkii kale ee la tartamayo marka laga soo qaado 1944-kii ilaa 1990-kii la soo gaaray una ahaa mabdi'ii communism-ka loo oranayay. Laakiinse communism-ka iyo dowladii faafinaysay midowga Soviet ay meesha ay ka baxeen, nidaamkii dimuqraadiyadda iyo kapitalism-kuna ay guuleysteen. Halkaasna waa halka ay ka timi in caalamka wadamadu intooda ugu badan ay noqdaan democratic governments, dowlado dimuqraadiya. Daba haddii aynu sii gudagalo waxyaabahan soo socda ayaa lagu difaacaa, laguna sheegaa in dimuqraadiyaddu ay wax fiican ama hanaan dowladdu fiican ay tahay. Kow, in respect consent of the people. In respect waxay tixgelisaa dimuqraadiyaddu markastaba la ilaalinaya consent of the people, raali ahaanshaha ama ogolaanshaha dadka shacabka, oo markasta oo liberaliskii wadanka dimuqraadiga xukumaya nidaam ay soo sameeyaan waxa qasaba ama si toosa in dadkii shacabka loo weydiiyo in waa nidaamka lagu xukumo ama in daaraag kale si dadban in dad iyagu ay soo doorteen wax la weydiiyo. Marka maxay noqonaysaa? In respect waxay tixgelisaa consent of the people, raali ahaanshihii dadka. Marka labaad ama qodobka labaad, ee recognize, waxay dimuqraadiyaddu soo kale aqoonsatay equality among all people, sinaanshaha dadka bini'aadamka oo dhan u dhaxaysa, oo waxay aaminsantahay human equality, in bini'aadamku simeyn irrespective, lama tixgeliyo their color, midabka qofku leeyahay. Qofkii midabkiisi uu ahaa haduu midow ahaa, haduu casaan ahaa, haduu cadaan ahaa, whatever color midabka soo yahay qofka, hoosna looguma dhigayo korna looguma qaadi karo. Gender ama male ama female kowi lab iga dhigto macno ma samayso, waxaa lagu tixgeliya because he is human being, qof bini aadan u yahay ayaa lagu tixgeliya. Religion, qofku diinta uu baratskayo, whether he is a Christian, haduu Christian, haduu yahay Muslim, haduu yahay Judaism ama Cibraani ama diintii Hindu, diintii yuhuud oo kale uu aaminsan yahay, haduu Buddhism-ki aaminsan yahay, haduu Hindu-gu aaminsan yahay, whatever religion kastu uu aaminsan yahay qofki, macnihi dimuqraadiyadda ama nidaamkii dowladeed dimuqraadiyadda ahayd macno ugu fadhiso. Laakiinse waxaa lagu tixgeliyaa because he is human, qof bini aadan ah. Markaa maxay keenaysaa in dadku ay u sinaadaan dhaqaalihii, u sinaadaan oo kale, in arrimihii bulshada u sinaadaan oo kale, in maamulka iyo nidaamka protocolkii uu wadanka inay u sinaadaan bay, oo meelaha aan dimuqraadiga ahayn maxaa ka dhaca, waxaa ka dhacay in la socdaan qoomiyaddaas oo kale ama communitygaas oo kale inay nidaamka ma qeyb kale, ama shaqooyinkii oo kale waa laga cidhiiriya, oo su-aal ahaan oo kale la yidhaah waa dad lahay minority laga badanyay oo kale la yidhaah, ama waa dad hayb ahaan la hoos oo dhig oo kale. Laakiinse wadanka markuu dimuqraadi yahay macnaha waxyaabahaas kama
suuragal. Marka haddu muquraadiyadu qodobka labaad maxay leedahay faa'iido labaad ay noqonaysaa it recognize waxay aqoonsantay oo ilaalisa equality among all people sinaanshaha dadka u dhexaysa irrespective waxba lagama soo qaado qofku kalarku leeyahay genderka uu yahay meel ama familyku yahay religion iyo diintu barskaray ama fiidku aamusanya. Faa'iido saddexaad dimuqraadiyadu ay leedahay democracy has indicative failure waxay muwaadadka ku dhaqmay ee wadamada dimuqraadiga ay helaan qiimo waxbarashaya soo kale moral failure waxaa la eegaa damiir kulalaya oo mar kastaba damiirkoosi waxa loo ilaalin dadkii majoritiga mar kastaba inta ay xaggay doonitaankooda u badan yihiin ayaa mar kastaba lagu xukumay oo mar kasta wadanka markuu dimuqraadiyi waxaa la eegayaa public weight opinion fikrada dadweynuhu ama doonitaanka dadweynuhu ayaa xagga ugu badan yihi baa la eegaya. Marka waxaa la eegayaa damiirkii dadka ayaa la eegaya. Waxaanu kusii iftiimin karnaa ama kusii sharxi karnaa democratic countries wadamada dimuqraadiga hal bis waxay caawiyaan shaksiyaadka ku nool ama citizens ku nool individuals ku nool to develop inay horumar gaadhsiiyaan their personality shaksiyaadnimo nafsadooda inay horumar gaadhsiiyaan baa laga cabo oo su-aal ahaan waxbarashadoo kale oo constitutional rights waxuwaa dastuuriga muwaadiniintu ay leeyihiin. Qodobka afraad faa'iidada afraad dimuqraadiyadu soo kale ay leedahay waa it balances waxay isu dheheli tirta the liberty of individuals xoriyadda shaksiyaadku ay haystaan with the power iyo awoodda of state waddanku leeyihi awoodda stateku macnaha way weyn waa ciidan buu leeyahy police buu leeyahy military buu leeyahay navy buu leeyahy intelligency buu leeyahy sirdoon buu leeyahy marka awoodihii stateku lahaay oo dhan waa la xadidayaa waa la xadidayaa oo sidii maxaa loo waxa sida loo maxaa loo xadidayaa waa si aan qofka xoriyadiisi aan loogu xadgudinba loo xadidayaa oo tusaale ahaan oo kale marka stateki ma noqonayo mid haysta ama leh unlimited power awood bilaaxada oo wuxuu doono uu ku sameeyo wadanku marku dimuqraadiyi dowladdii ma leh oo qofkii iskama xiri karto iskama dili karto haddii iskama qaadan karso haddii xitaa intaa la sameynayo oo qofkii la doonaya la ciqaabo waa in dee nidaam loo simra laakiinse wadanku markaanu dimuqraadi ahanayn dee waxay qof stateunbaa ah mid awood bilaaxada leh oo wuxuu doonana ka samayn karo inaga arna wadamada dimuqraadiga aan ahayn inta badan shacabku maanaa waxyaabo badanoo aseess uma helaan ama fursad uma helaan tusaale ahaan oo kale fikradooda toos uma cabiri karaan tusaale ahaan oo kale shaqooyinkii ciida dowladdu ay u garaatun bay siinaysa tusaale ahaan oo kale marka dimuqraadiyadu taasi kama suurtogasho waxaa xadidan awoodda stateku ah waxaa soo kale la tixgeliya marwalba liberty xoriyadda qofku biniaadan ku haysto haday tahay freedom of expression xoriyaddii fikirka ama uu ku cabiriyo soo kale freedom of movement xoriyaddii socodka freedom of organization ururayna samaystaan o kale waxaasoo dhan waxyaabaha state mar walba ogaalinaya ta ugu dambeysa oo qodobka shanaad soo kale noqonaysa demokraadiya ama democracy promotes waxay kor u qaada patriotism wadaniyadii wadaniyadii bay kor u qaadaa waayo mar kastaba qofkii muxuu dareemayaa in wadankii wax ku leeyahy waayo dhaaragtiga ama in dhaaragtigiibu hanaanka dowligaha uga qeybgelaya maraa qofki wuxuu dareemaya in wadanu yahay wadankana wax ku leeyahy taasina waxay keenaysaa reduce waxay yareynaysaa the chance of revolutions kacdoon fursadaha ay ku dhacaan kacdoon ee nidaamkii halkaa ka taliya dowligaha o dhan dad sacaabkii ay ku afgembiyaan good example oo kale meelaha ugu badan ay ka dhaceen afgembiyadu macnaha waa qaaradda africa marka laga soo qaado 1960 ilaa 1990-yaskiiba la yimaado waxaa laga yaaba wadamada africa intuafrika kontonka wadan qaaradda africa ay ka koobantahay waxaa laga yaaba wadamada qaar in saddex jeer ama afar jeero isyegtaba afgembi uu ka dhacay muddo aan shan sano ama toban sanoba gaadhin waxaa ugu badanee keenay in kuubiska iyo counter kuubiska afgembiyada rugaacelinta ay ka dhacaana maxay ahaayeen because of dictatorship waa in qof keliya talayso wadankii keligiisagu iska yeesho dadkii aan waxba ka qeyb gelin waa inuu meeshii uu qabaray markaa shantaas waxaynu tusaale uga dhigan karnaa waxyaabaha la yidhaahdo
ama loogu sheego in dimuqraadiyaddu ay ku fiicantay laguna difaaco. Haddaba haddii aynu intaa ka nimaado merits of democracy ama advantage of democracy ama sidoo kale benefits of democracy, waxyaabaha dimuqraadiyaddu si guud ay uga fiicantay, iminkana waxaanu eegi doonaa waxyaabaha dimuqraadiyaddu ay ku xun weaknesses of democracy baanuna daldalulooyinka ama ceebaha dimuqraadiyaddu ay leedahay ama disadvantagena soo kale waan odhan karaa dimuqraadiyaddu ay leedahayna soo kale waynu odhan karaa. Bal haddaba waxyaabaha dimuqraadiyadda la yidhaaho ay ku xuntay maxaa ka mid ah? Si guul maray u sheegi doonaa marka dambena waxaan isku dayi doonaa in casirka by word ama line by line soo kale inaan u akhrino una macnayno. Kow, qodobka kuwaada dimuqraadiyaddu ay ku xuntay promotes dictatorship by majority. Dimuqraadiyaddu waxay kor u qaadaa in majority ama dadka intiisi badnayd mar walba ay ku abar ku taaglayaan intiisi yar. Marka hore definitions of democracy aynu soo dhiginaynay haddii aynu dib u noqono waxaynu ku soo sheegnay waa rule of majority, waa xukunkii ay lahaayeen dadka intiisa badan. Maani marka soo dowladu dimuqraasi seebay ku noqonaysaa taasi baa imanaysay, waxay ku imana noqonaysaa rule of majority. Marka soo dowladii ama nidaamkii dowladeed dimuqraadi hala ka tilay uu nidaamyo u sameeyo dadka uu ku maamulo cod baa la geliyaa. Deetana maxaa loo mar walba loo janjeersamaya ama loo sameynayaa sidii ribeen kuwii codkaa la qaaday u batay? Oo tusaale ahaan oo kale, markaa maxaa meesha ka baxaya intaraskii ay lahaayeen kuwii laga cod batay? Intereski danti ay lahaa, hadday dan dhaqaale ahayd, hadday dan siyaasadeed ahayd, hadday dan dhaqan ahayd, kuwa laga codbatay waxba lagama soo qaadayo, waa ignored, waa laga dhagaatay. Marka maxay keenaysaa? Taa macnaheeduna soo kale maaha, macnaheedu waxa lagu xadgudbiya, rights of minority. Xuquuqdii dadkii laga codbatay ay lahaayeen baa lagu xadgudbiya maaha. Mid ka mid a dimuqraadiyaddu casrada dambeynu ku arki doonaaye principleska mabaadiida ama pillariska dimuqraadiyaddu ay ka dhisantay waxaa ka mid a political tolerance baa ka mid a. Waa in mar walba la ilaaliyo respect rights of the minority, xuquuqda kuwa laga codbatay. Laakiinse waxa meesha ka baxaya maxay noqonayaan? Waa interest, waa their economical political and social interest of minority. xuquuqdii dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee ay lahaayeen dadkii laga codbatay ayaa meesha ka baxay. Mar walba waxaa la eegayaa un majority dhinacay doonayaan. Marka dimuqraadiyaddu waxay ku amar ku taaglaysaa waana odhanaynaa dadka mar walba laga codbato. Lama eegi dadka laga codbatay ma dadkii intellectualska in dheergaradka ay aqoonta lahaba, lama eegayo dadkaasi ma saxayn ma khaldayin. Even haddii kabaha good example oo kale, haddii kabaha loo codeeyo wadankii in laga qaado oo laga codbato ani waa laga qaadaya. Marka markasta waxa meesha ka baxay interest, dantii ay lahaayeen minority. Mar kale dimuqraadiyaddu faa-iida la daro kale dimuqraadiyaddu soo kale ay leedahay it encourages class struggle and corruption, waxay kor u qaadaa class struggle, in dadkii dabaqodo tartamo ay kasoo dhex baxaan, iyo sidoo kale corruption musuqmaasuqii bay kor u qaada. Oosolahaasoo class struggle seebeyso dimuqraadiyaddu nidaamka dhaqaalehe lagu maamulo wadan mar dimuqraadi nidaamka dhaqaalihiisa lagu maamulo waa capitalism, waa nidaam hantigoosi. Macni wuxuu aaminsanya free market, suuq hore oo qofka ganacsaday si alaalas uu doono u ganacsanayo, qiimuhu doona uu siinayo alaabtii iyo seefiska u iibinayaba state-ka ama dowladdu in wax faragelinaya ku sameeyeen. Maxay taasi keenaysaa? Dadka inay u qaybsamaan very rich class, dabaqad aada u hodan iyo dabaqad very buura inay u qaybsamaan bay keenaysaa, ayay keenaysaa. Marka maxaa imanay class struggle ama fracture? In society ay u kala burburto, u kala jabto, class ay u kala jabto oo wax sinaana aan lahayn. Inta badan haddii class ay samaystaanna waa waxyaabaha violence-ga iyo rabshadaha iyo tusaale ahaan oo kale cadaalad darrada, waxaasoo dhan waa meelaha ay ka yimaadaan, waa qaybsanku markuu yimaado. Marka dimuqraadiyaddu iyadaa sababta kaasaga iyadaasi dabaqada ay u qaybsamaan soo kale tartan aan habuurayn soo kale u yimaado. Corruption, musuqmaasuq
ayay soo kala dimuqraadiyadda ay horseedtay oo seebay u horseedda musuqmaasuq waxa weeye su'aal ahaan uu ka bilaabmaya musuqmaasuq nidaamka dimuqraadiyadda uu ku dhigay oo salaan waxa la yiri cid ha la doorto cidda la doorayada keenaysa mar walba oo soo curinaysa nidaamyadii sharciyadii waddanka lagu maamulay walaa waxaa la yidhaha bini'aadamkana mar walba waxay isaga abuuraan negative natural characteristics dabeecado taban oo si dibiciya qofka ugu abuur maxaa ka mid a qofka bini'aadamka waa selfish ama selfishness in qofku mar walba dantiisa uu priority hoose in dadka bini'aadamka mar walba competitive in nature in kuwa si dibiciya tartan ay ugu jiraan ayaa soo gala qofkii isaga abuur maxaa qofkii bini'aadamka dabeecadaha laa marka mar walba marka la doortay ee lagu nidaamyadii waddanka lagu maamulayo soo curi oo soo bilow hadhow dadkiiba ha u codayaan mar walba waxa uu noo keenayaa kama marna in interestkiisa ay ka turjumayaan marka musuqmaasuqa dimuqraadiyadu waa halka koowaad ee soo kale ka bilaabma marka dimuqraadiyadu maxay leen waxay kor qaadaa class struggle and corruption mar kale dimuqraadiyadu ama qodob kale oo disadvantage of democracy ah dimuqraadiyadu soo kale waxay soo saartaa baynu odhan karnaa weak decisions go-aano daciif ama dabacsanba ay soo saartaa marka inta badan waxay qabaa meelaha dictatorshipka iyo other system of government ma soo lahaan oo kale ay kaga fiican waayo salaan dictatorshipka oo kale go-aanada nidaamka dowliga ah kasoo baxa waa kuwo ay u dhowdiin dadku boqolkiiba boqol inay dhaqan geliyaan waayo markastaba dadku haddii ay nidaamka wuxuu soo dejiyo ay raaci waayeen cabsibay ka baqaan cabsi baa meesha taal hadana waxay keenaysaa in wixii la dhaqan geliyo laakiinse dimuqraadiyadu inta ugu badan sharciyada iyo nidaamyada ay soo saarayaan waxay noqdaan waa kuwa itaal daran oo dadku aanu wax dadkii aana ama fuli marka qaar oo kale ama sidoo kaleba dee aan nidaam adeeg aan ku dhisnayn oo daciifa sababtoo ah marka kuwaada la sameynayo dadkaa lagala tasha deetana caadiyan dadkiina maxay cudaynayaan waxaan culays aan ku keenay marka marka kuwaad nidaamyada dowladaha dimuqraadiga ay soo saaraan waa weak soo kale decisioniska ay sameeyeen waa slow waa go-aano gaabisoo waqti dheer qaata oo waxaa laga yaa nidaam ladooni in dadkii lagu maamulo oo si deg degaba loogu baahnaa ayaa muxuu marayaa meelo kala duwan buu marayaa si nidaamkii loo sharciyay ama siyaasadii loo sameeyo meelo kala duwan bay soo maraysaa janalis kala duwan bay soo maraysaa marka waqti bay qaadanaysaa marka go-aanada dimuqraadiga kasoo baxa dowladaha dimuqraadiga soo kale kasoo baxaama ay sameeyaan waa slow qodob afraad oo soo kale disadvantage of democracy noqonaya waxa adag in la helo qof daacadoo la doorto oo inta badan dimuqraadiyadu waxna leedahay macnaha waa in qofkii maamulka dowladeed ugu sarreynayay ee maamulay waa in qof electric person must be electric person waa in qof la doortay marka maxaa wax shuruudo oo kaleoo karateriso badan oo ay u soo dhigtaana ma jirto haddii akhlaaqiyaadka aqoonsi shuruudda kaliya u dhigtaa waa inuu qofka majority dadkii intiisa badan isku raaca inay doortaan marka u ah meelaha ay ka timaado weaknessiska dimuqraadiyadu oo salaha hadii qof daacdo dadkii aqoon loo dhammaystiran loo doortaa way adagtay weliba at this time waqtigan dee aynu ku jiro marka mar kale maxaanu leenahay dimuqraadiyadu waxay leedahay waxa la doorto laakiinse waxaa laga cid la doorto daacado dadka si quruucdan ama cadaado ugu shaqeynaysaba in leh qodobka shanaad soo kale dimuqraadiyadu waxaan leenahay it is rule of minority waa xukunkii dadka intiisa yari ay lahaayeen waa rule of minority waa xukunkii dadka intiisa yari ay lahaayeen waxaa laga yaabaa glaaskii noogu horreeyey mid ka mid a definitionkii dimuqraadiyada aynu ku sheegnay inuu ahaa rule of majority inuu ahaa imikana aynu ku sheegnay rule of minority markaas seebay suuragal u noqonaysa inay tahay baa laga yaabaa inaad isweydiiso rule of minority waxay ku noqonaysaa markaa imbarts markaa lagu dhaqmayo dimuqraadiyadii dhaqan loo bedelayo ee wax la dooranayo waxay wadamada dimuqraadiga ay doortaan head of state ama madaxii wadanka oo presidentkii noqonaya ama ra-iisul wasaare la doortaa ama soo kale waxa la doortaa baarlamaankii oo kaya la doorta marka intaa la isku wada daraba
tii weyn barbar igno raashiyadi ayna barbar digno wad su'aal ahaan oo kale population descent of that country tiradi bulshada ay wadanka ku nooleed tii weyn su qiyaas karana inay inta la doortay ee dadkii laga soo doortay ee dadkii iyagu maamulaysa inay small very very small percentage inta aad u yar ay ka noqonayso inta yar la soo doortay iyadu maamulaysa wadankii dimuqraadiga waxay ka noqonaysa very very small percentage tira aad ama xaddi aad u yar bulshadii dadka ku nooleed bay ka noqonayso marka dimuqraadiyadii maxayna oranaynaa waa xukunkii dadka intiisa yar ay lahaayeen in orna tusaale haddaynu soo qaadno somaliland oo kale markay jumno kusoo qaado kasoo qaadba ugu badnaa in somaliland 4 million ay tahayba waxaynu dooranaa waa baarlamaanka weliba si gaara wada golaha House of Representatives kala yidha oo halabiistiyad waxaynu u xildhibaan weyaan waxaan soo kala dooranaa head of state ama madaxweynihii baynu dooranaa marka intaa yare aynu dooranay markaad barbar dhigto population density-gii Soomaaliland maxay noqonaysaa waxay noqonayaan dee waa minority waa minority bay noqonayaan maana tira aad u yar oo laga yar bay noqonayaan marka intaa yare ina maamulaysa dimuqraadiga inagu maamulaysa maxaynu dimuqraadiyadii ugu tilmaamaynaa inay tahay ama loogu sheegayaba inay tahay waa rule of minority waa xukunkii dadka intiisa yari ay lahaayeen baynu ku sheegayna haddii aynu ka nimaadno fikrada ama ofofyuga bal aynu iminkana aan isku dayo in si details ama si word by word ama line by line in casarkii soo kala aynu akhri democracy has also weakness ora waxaan u soo sheegay dimuqraadiyadu dee meritska ay lahayd markaas soo kala dimuqraadiyadu sidoo kale waxay leedahay weaknesses daldaloolooyin bay leedahay ama disadvantages bay soo kala ay leedahay this includes kuwan waxaa ku jira daldaloolooyinka ama faa'iidooyinka ay leedahay number 1 it promotes waxay kor u qaadaa dictatorship by majority in dadka intiisi badnayd ay ku amar ku taagleeyaan dadka intiisi yarayd oo mar walba laga dhagaadayo wixii ay doonayeen ama danihii ay lahaayeen kuwii laga codbatay waayo markasta waxa la qabanayo football la gelinaya cidii laga codbataa nasiibkeed bay noqonaysaa waa ignored ma noqonayaan haddii aynu CFT imano this means taa macnaheedu waxa weeye that the political economic social and cultural interests of minority in danihi siyaasadeed dhaqaale bulsheed dhaqaneed of the minority ee dadka intiisi aqliyad ahayd ee yarayd ay lahaayeen are ignored in laga dhiga adeegayo ayidkeenta dimuqraadiyadu by the government of majority oo dowladii dimuqraadigaheed ay ka dhaga adeegto waayo dimuqraadiyada markasta dowladii dimuqraadi governmentski markasta waxay u eegaysaa oo u adeegaysaa majority u adeegaysaa marka maxaa meesha ka baxay interest dantii ay lahaayeen kuwii laga codbatay mar walbana waxaa nidaamyada la isku maamulayo cid bay interest groupooda markasta interest group baa jira interest group macnaha waa koox waxaani macnaha ugu fadhiyo macno gaara ugu fadhiyo iyadoo cod bulshadii inay wada gelinayso waxaa jira cid gaaro oo dan ugu fara marka gruubiskii asaa ahaa markay wadanki ay isu qabsadaan foodkii dee cid baa badinaysa eedna waa laga badinaya marka ciddii laga badiyey interestkii ay lahayd iyadoo damacsanayd ee la qumanayd ee sax ugu muuqday waa ignored bay noqonayaan waxay doonaan ba hanoqdaa ama sax hanoqdaa ama khalad hanoqdaa mar kale soo kale ama faa'iida darada labaad ee dimuqraadiyadu ay leedahay it encourages waxay dhiirigelisaa dimuqraadiyadu class struggle in bulshadii ay u qaybsanto oo ay u tartamaan dabaqad dabaqad oo ay samaystaan soo ahaan oo kale dabaqad taajiriina ay samaystaan dabaqad very very poor ay samaystaan waxaana taasoo kala keenaa baynu soo sheegnay hanaanka wadanka dimuqraadiya dhaqaaleyso uu ku maamulo oo freedom of economy xorriyad dhaqaale in wadankeega ka jirto jirkusuu doona u shaqaysan karo iyo dowladdu aanu ka cabsanayn cidnayna xoolanayn hanaankaasa inta badan keena in social cast ay samaystaan corruptionkana waa oo kale way bilowda corruptionkana soo kale iyada ayaa dhashayna oran kara qodobka saddexaad ee disadvantage of democratiyada waa ee democratic government dowladaha dimuqraadi is often made badanaa waxa la sameeyaa
badana waxay sameeyaan slow and wasteful consultations, la tashiyo dadkii la tashanayo oo wasteful waqti lumisa, slow oo gaabis, goormay sameeyaan when making a decision, marka go'aano dalkii lagu maamulayo la sameynayo, waxaa marba la sameeya wada tashi aan mar qaar loo baahnayn baas la sameeya, mar qaarna waaba gaabis. Waxa dhisa lala doonaya soo ahaan marka la sameynayo nidaamyada lagu maamulo dowladdii, waxba dhici karta in si degdega loogu baaro. Marka la idhaha dadkii aad la tashado waqti bay qaadanaysa, waxaana loo baahnaa waxaa problemka u xalliya nidaamka cusub, de in si degdega loo xaliyaaba la doonaya in loo xariyo. Marka dimuqraadiyadii waana meelaha la odhan karo nidaam iska kale ayaa kaga fiican. Mar kale, it's not easy to find an honest man, waa qodobka afraad ee demerits of democracy, faa'iidooyinka dimuqraadiyadu ay leedahay. It's not easy, ma fudla, to find in la helo a honest man, qof daacada si loo doro, waayo dimuqraadiyadu markasta waxay leedahay qofka waddanka maamulaya ama dadkaba maamulaya waa in la doorto. Marka way adagtay in qof daacada la helo good moral being elected, oo damiir fiican leh, with good of moral, damiir fiican leh being elected, si loo doorto qof daacada oo damiir fiican leh in la helo way adagtay. Number 5 sidoo kale, disadvantage of democracy noqonay, it's rule of minority, dimuqraadiyadu waa rule of minority, waa xukunkii dadka intiisa yari ay lahaayeen, waa xukunkii dadka intiisa yari ay lahaayeen ay maamuleen. Oo sii ku noqonaysana waxaan soo sheegnay inay noqonayso in mar walba cidda la doonanaya marka bulshadii kale iyadoo aan maamulka hayn la barbar dhigo inay percentage aada u yar ay ka noqonayaan. Dhinaca kale, xitaa dimuqraadiyada marka mabaadiida political ideology, mabaadiida siyaasiga la qaybinayo, waxaan laba loo qaybiyaa qaarkood, waxaa la idhaa collectivism, waa la idhaa collectivism. Marka collectivismku maxay noqdaan? Collectivismku waa mabaadiida mar walba ilaaliya danta guud ee mujtamaca, oo mar walba waxay eegayaan waxaan mujtamacii mau fiicanyay misoo ma fiicna. Good example ama tusaale fiican maxaynoa communismka mabda la idhaho client tusaalaynoa, si communismka oo kale mar walba wuxuu priority-ga siiya publicga, shacabku muhiimadda siiya, qofka xoriyadiisa iyo xuquuqihiisa, waxaas macno badan uguma fadhiya. Waxa ugu fadhiya mar walba la eegaya ways good for society, bulshada maxaa u fiican. Marka la yidhaha diida qaar maxaa individualistic, waa mabaadiida shaqsiga waa element ka tirsan bulshadii, iyagu muhiimadda saaro oo mar walba ilaaliya xoriyadiisa, ilaaliya xuquuqdiisa, ilaaliya. Good example ama tusaale fiican maxaa inaa waa kuwa waxaa tusaale fiican u ha dimuqraadiyada oo kale. Dimuqraadiyada markasta waxaa la yahay qofka xoriyadiisa iyo xuquuqihiisa iyo waxaasa la eega no matter, macnaa uma sameeyaan waxaas haddii ay jabinayaan oo meel ka dhacayaan dhaqamadii bulshadu ay lahaayeen, customiskii, beliefskii, nomiskii, traditioniskii, religion, waxaasoo dhan oo bulshadu ay wadaagto oo ay ka siman. Haddii shaqsigu waxaa xoriyadiisu ay ka hor imanayso, didn't care, ma danayso dimuqraadiyadu, ma danayso, waxay eegeysaa shaqsigii bay eegeysaa. Aba haddaan kasoo noqono oo qodobkiini shanaad dib ugu noqono, dimuqraadiyada maxaynu ku sheegnay it's rule of minority, waa xukunkii dadka intii sare ay lahaayeen oo seebay ku noqonaysa. De mar walba intaa yareed bulshada ay dooranayso, marka bulshadii loo kale intii aan xukunka ahayn la barbar dhigo waa minority, markaas seeba weakness ku noqonaysa. De intaa yareed mar walba bilyaanankii dabeecadta in dantoodu iyo maslaxadoodu ay ka shaqeeyaan, marka inagoo xitaa cod u qaadanaa haddana mar walba waxa inoo keenayna codka u qaadanaa is not free from their interest, kama madax banaana dhaqankii danihii iyagu ay lahaayeen ee u gaarka ahaa, kama madax banaana ees unbayna ugu soo dusinaya. Maxaynu kusii iftiimin karnaa although inkastoo democracy is regarded, inkastoo dimuqraadiyada loo tixgeliyo as a rule of majority, xukunkii dadkiisa dadka intiisa badan ay lahaayeen, inkastoo dimuqraadiyada se mar horeba aynu kusoo dhifaan karaynay is elected minority, waxa haddana la doortaa tira yaroo dad oo bulshadii katirta who rule the country or the government, kuwaasoo xukuumaddii iyo waddankiiba maamula, waxa ay ku maamulayaan
soo sheegnay oo mar walba kama madax banaadinsi markaa dimuqraadiyada mar walba maxaynu ku sheegi karaynaa rule of minority xukunkii dadka intiisa yiri ay lahaayeen. Haddii aanu intaana kaga nimaadno the merits of democracy oo ah faa'iido darooyinka ama waxyaabaha weaknesses daadalooyinka dimuqraadiyadu ama disadvantageska ay leenahay, horuna aynu uga soo hadalna ama usoo sheegnay shan kale oo iyagana aynu soo bixinay faa'iidooyinka dimuqraadiyadu ay leedahay. Anigi waxaan filayaa imika in aynu samayn karno dimuqraadiyadcombaris isbarbardhig in dimuqraadiyadu wax xunaytay iyo in wax fiicanaytay, inagoo tusaal ahaan marka xitaa intaa aynu soo sheegnay laga hor tago ka eegi karana dhaqankii soomaaliga oo kale, tusaal ahaan oo kale religion diintii islaamka oo kale barbardhigi karana. Marka you decide adiga go-aaminaya inay fiicantay iyo inay xuntay, waan filaya in labada qodob waaweyn aynu kasoo hadalay inaan isla garanayo. Casharku maanta intaasuu nagu eegay.